halka waxaan ugu soo booqanay maxaabiistii inta badan ku jirtay oo runtii maxaabiistaas waxay u xidhan yihiin waa laba nooc nooc waxaa weeji way mudaharaadi doonaan baa inamadaa saraakiishii waddani waxay u xidhan wad mudaharaadi doontaan in guryooga loogu daato lagu soo xidhxidhay waxaa kaloo isnagu jira suldaankii suldaan ibraahim suluub oo ah dadkii acyaanta ahaa ee magaalada hargeysa oo fogaanta iyo mastaafada intaa dheere lasoo fogeeyey aad arkaysayna cadaawad wuxuu ku kala galabsadayna waxay tahay warkadda madaxweyne kadaa ayuu wuxuu ku kasbaday in gurigiisii iyo gobolkiisii inta laga soo qaaday mastaafada intaa dheer oo u eeg meel la odhan jiray qasax dheere qasax dheere uu si aad baradood ku xariisan jiray oo mastaafo ahayd ayay runtii u eeg tahay waxaan leenahay wax allaadii wuxuu suldaankaasi ku xidhay suldaan ibraahim suluub waar waa kadaa xaqna uu u leeyahay odayno uu ku yahay mas-uullo uu ku ahaa kumuu galabsan la xidho inamada xidhxidhan saraakiisha ah oo bilo ku xidhnaa imika halkaasuna waxay u xidhay waad mudaharaadi doontaan runtii waxaan leeyahy waa sharci darro looma marin nidaam sharci looma marin ayayna maxkamad lama horgeyn xukun kumuu dhicin waa xadhig xaaraana qaar baa madheero ku xiga oo iyaguna sidaasoo kale suldaan cadegudow ku jiro iyaguna waa xaaraan doraad baa gebile hablaha laga sii daayey waa xaaraan waa xadhigaan hadhayn laakiinse xadhigu xal ma keeno mudane madaxweyne xadhigu xal ma keeno anigaad xidhay qaar kalaad xidhay xal ma imanayo xalkuna gacantaada ku jiraa waxaan ku odhan lahaa dariiqa sharcigaa ku soo noqo waa doorasho doorashada ku soo noqo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxaan soo booqannay maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd ee xukuumadda madaxweyne biixi ay ku soo xidhay xabsiga baki ee degmada baki run ahaantii lix maxbuus oo mudaharaadka hordiyo la xidho saraakiishii xisbiga iyo suldaankii suldaan sulub ayaa ku xidhan xabsiga baki waana arrin sharci darro ah oo sharciga ka baxsan wax maxkamada muddo 30 maalmood ka badan ku dhow 11-kii bisha la soo qabtay maxaabiista lixda wax maxkamadana weli lama horgeyn waa sharci darraan leenahay sharci darro weyn arrintaasi waa arrin maxaan ku dhadaa ee dalka dastuurkiisa iyo shuruucda dalka midna ogoleyn waxaan leenahay in si degdega shuruucda loo horgeeyo dalkuna kuma socon karo xadhig iyo caburin waxaad u keentay madaxweyne haddii aad lahayd cadaadii maxaabiistaad ka soo xidhay hargeysa dadkoodiiba u yimaadeenoo degmada bakiya gobolka awdala waxaan ku ballan qaadayaa hadday aynan ganacsatadii aad ku sheegtay xisbiga wadani salaadiintii aad ku sheegtay xisbiga wadani culimmadii aad ku sheegtay maxaabiistii ay kula jireen jeelka baki waa wadani bay noqdeen maanta wadani bay yihiin ummadduna maanta halkaasay iskugu tegtay badbaadada soomaaliland baa ku jirtay inay wadani iskugu tagaan waxaa ku jirta noloshooda halkay maanta nolosheedni maraysa waan arkaynaa in xukuumadda kulmiye dalka laga bedelo ayay shacabka soomaaliland isku raacsan yihiin maanta yar iyo weyn ama jeel ku gur ama xabad kulaa inta dambe kuu hadhayna way ku sugayeen oo diyaar bay u yihiin inay xorriyadooda iyo shuruucdooda ay ku dhaqmaan mayhi cunto kariyo dhammaystiro waxaan ahay arday ku dhigtaa qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka mifi internet center macmiil kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalka xidigaha liberhala fergies oo hel 200 boqolkiiba oo ah internet abaalmarina oo dheer